السلام عليكم اخياري مدن يالي مر وين ومد الصوماليات من الباك جوكتان مقعي وعيان الحسين عبدي وحن ربا مانتا ينان هل كان يدلن وداغو وعن نلقي بسدو حنون كاقيريدا ولالكين وزير كيني دكدها نور فارح حرسي او كو قيريو دي مقالة مقدشو لابد ما المودي قدن بيسي آد يا آد ايان ودرين ما يدلك الصومالي دو سيدا يو هذا الهيين جين سياسي نغا قيريو دي الله او نحرستي نور فارح حرسي هاو يدى أما identity ومدى الصوماليات أو إسبدل وينو كلاعي وحن كفكرة أما ألسوي ديسا كون يستغال بقولي أفرتنكي إيا كونتنكي قفك الصومالية إرهير بادية إجير راعتدا هادي اللي راهدو صومالي نمدى هالكي وكتاقنا إيا مانتا تدكي وحبرتي كوي البحي كوي أدون مري صومالي نمدى مشي كتاقين aya u baahan in dood fiican laga galo waxaan qaba in geeljirii 40kii noola iyo 10kii noola aan iskuul gelin Soomaalinimada inay u ahayd wax ku faano ma taqaana khatarta ugu badan ama threatka ugu weyn ee qaranimo Soomaaliyeed oo qiimo leh hortaagan ma taqaana ma yaba qulo waxa horti wuxuu siyaasinta Soomaalida dhawaan arko arintaas waa ka dahan tooma bilowna khatarta ugu weyn ee dowladnimo ومدى الصوماليات اي هشو او قيمة له دول نوما دول نوما يعني قيمة له تهرج يوافق ايو كلا وقيمتي ايو قيبيان حدودها يرب قرن يسالي تونا تبدي يغسي واي امد اسكو ميدا او دول اسكو ميدا له ايا لغيبي ساسويل ارند مدح ايقب حبيد لكن مركي الدنبه وحي وسو ديكتي دولكو قيمة هاو اللي هاي انو وين هاي يلي هاي صوماليا مركي شنطق دالكو صوماليا ايو دقاء اي هيد وحي كسو دعا يسا قياس aan ku sheegay milyan iyo 200 kilometer tii isku warkayd dhulka gaara maalin buu super power gaari doona bala markaaba istaraatiijiyad hore ayaa jirtay oo la doonayay in dhulkaas uu noocaas oo kale u dhici doono in sida laga yareeyo hadda tii kale intii hadhay ayaa gudaha loo soo galay markaas la doonayay reer walba in dowlad iyo calan iyo baarlamaan gaar loo sameeyo been miya taas reer hebel waxaan idin sameynaynaa dowlad iyo calan iyo baarlamaan iyo ayaanu idin sameynaa halka ay maraysaa imika halkaasii maraysaa sidaad la socotaa nuur waxa uu safiir ka soo noqday waddanka Malaysia oo u fadhiyay ummada Soomaaliyeed halkaasii oo dhalinyarada wax ku baratay ardayda ay aad iyo aad uga abaal sheegteen kuna tilmaameen inuu ahaa nin aysan taariikh ahaan soo arkin ninka soo kale nuur waxa uu ahaa dhaqan ahaan dadka sheegay nin aqoon badan nin cibaado badan nin sabar badan nin garasho ahaan iyo xigmad ahaanba ka sarreeya maanta dadka Soomaalida horboodaya nin lagu tilmaami karo inuu ahaa nin qowmi ah oo aan haba yaraatay sal ku lahayn qabiil iyo koox iyo qolo gaar ah runtii reer Uqooyiga halkan dad badan ma isku aragna ama Soomaaliland ama meesha aan ka soo jeedo runtii waxa ay qabaan inuu walaalna waxaan arag caruurteeda 4 sano caruurteeda laba goor oo ay Muqdisho ugu yimaadeen maalka weliina gurigoodii hargeysa deegaan ka maray sabab aan uga ragarmay anoo gurigooda dhulkooda sabab aan uga ragarmay ya waxaan garanayna sabab la igu diin arurtay u tago sabab loolo yahay gurigaaga ma gelis wallahi ma garanay wa yaani waa yaani bini aadanimada meesha aqliga ugu dambeysay Soomaalidu waxaad mudayna yaani ma gurigaaga inaan tago ayad intii siisa uma arurtay loo nadi siisa yaani waxaan qaba waan qaba waxa laga yaaba ayaan weydiin mudayay guri berito qaar horoboy soo noqdeen adoo soo noqdaa laarki doona waxaan isleeyahay waxa aan doonayaa waxad waxaan ka hadlayaa waxad haddaan anigu kari waayo macnaheedu maaha waxaas inay midmadu iyo xalaal aanay xalaal ahayn soomaalinimo in la helo mida oo dowladda oo aan dalkii dadkeeda kale lahayn waa arrin xalaal ah oo aan meel loo mugdi ka soo jeedo inaan ka hadlo mid uun baan iga dhici doonin ilaahayna aan ka yaabo inaan ugu imtixaamin ugu keenin inaan idhaahdo taa cagsigeeda dadka Soomaalida la qaybi nin ummada oo dhan u siman tahay nin ummada oo dhan ka fikirayo waha Allah uu naxariisto runtii geeridiisa aniga shakhsiyan iyo dad badan oo ila mid aad iyo aad bay noo taabatay iyadoo aan ognahay marxaladda maanta lagu jiro marka leego 30kii sano ay ugu dambeysay in haldoorka Soomaalida geeridiisa aan dadku aad u dareemin laakiin marka uu dhinto nin qaayn uu wadana nin maarafta qabyaalad badan nin qalbigiisu yar yahay oo ciriiri yahay oo ummadan iyo dalkan iyo dadkan kala qaybiyay nin markaad fiiriso aqoon ahaan iyo garasho ahaan
qalbigiisa uu san qaadi karin wax ka badan reerkiisa marka uu dhintar aad iyo aad loo weyneeyo iyadoo dadka haldoorka ay umada ka baxay ee qalbiga weyn leh ee qalbiga mataqaana ahlu jannaha leh ee naxariista badan dadkaasina aan haba yaraatee la soo hadal qaadin adiga Soomaaliland caawa lagu qabsado oo laydin kuma jirtaa intina kale oo la yahay adiga meesha la yahay maxay ahaayeen Jubaland adigu balaayo kusoo gaari mayso adiga dad kuguma socdo oo markaa miskiinkan kuraasta fadhiya kursiga fadhiya garbaar ruux ayaa yiraahdo inaga kuma jirro waa la sheegay waa tirayo waa murugo waa qiimo la'aan wax la yaab leh dadka soomaalidu markay maamuli kari waayeen qarankoodii qiimaha lahaa ayay doorteen inay waxan noocana inay door moodaan ayay noqotay yacni dad maskaxdoodii xaggii dambe u socota weyaan anigu waxaan aaminsanahay marka maanta xaaladda soomaalidu ku jirta la eego Nuur Faarax Xirsi wuxuu ka mid ahaa dadka haldoorka ah dadka naadirka ah oo ay yar tahay waqtigan in soomaalida laga helo wuxuu ahaa nin hoggaamiye ah wuxuu ahaa nin afkaartiisa aan qarsanin isagoo xitaa dowladda ku jira isagoo dowladda xukuumadda ka mid ah nin aan afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo sida ummadda loo badbaadin kara aan qarsanin nin aan hankiisa ku ekayn inuu ilaashado kursigiisa nin aan hankiisa ku ekayn inuu xildoon yahay ayuu ahaa Nuur soomaalida hal dhibaato haysata oo aan mid labaad ayaa aabo ama hooyo oo dhibaatada dhibaatadaas waxa weeye dowladnimada qofka ummaddu maanta ummad bila dowlad noolan karaysa adduunyada ma jirto qof bini aadan oo soo foofaya oo aan dowlad lahayn oo aan dowlad lahayn adduunyadan maanta kama noolaanayo innaguna kuma noolan karayno innaguna waxaan u baahanay dowladnimo dadka qaar bay la tahay maanta inay taas suurogelin warshalay suurogashay iyadoo tan laga aqoon liito oo laga dhaqaale liito oo laga ilbaxnimo liito ayay dadkii reer baadiyaha soomaalidu ay hirgeliyeen soomaalinimo iyo dowladnimo iyo midnimo intaba hirgeliyeen waxaana ka hadlayaa khiyaali maaha waa wax shalay dhacay maantana u dhici karaan anu waxaan oran lahaa taa lagu dadaalo si aynu dowlad soomaaliyeed u helo horta aan ka fikiro in ummad soomaaliyeed la helo la raadiyo ummad soomaaliyeed in la helo oo loo hawlgalo oo qofka iyo aqoonta iyo garashadu ay taa keento oo bal aynu ku noqono sida aynu afartankii iyo lixdankii ahayn aan ku dadaalo maalinta taasi ay dhacdo oo lagu dadaalo oo la helo dowladnimo soomaaliyeed waa khasab oo qiimeynaya timaado oo qurux badan Nuur Faarax Xirsi ilaahay ha u raxmado dad badan oo inaga mid ah dad badan oo meelo kala duwan jooga ayaa aad uga hadlay runtiina ka xanuunsaday geerida Nuur ilaahay waxaan uga baryaynaa sida uu qalbigiisu waasica u ahaa sida uu u naxariis badnaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa siiyo Nuur Faarax Xirsi ubadkii eheladii iyo qaraabadii uu ka tagayna samir iyo iimaan uu ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jamaaga kii hagar da'anshay odayada xumaanta hula aaban dhaqankiiyo hidaa hadhi diiday dhaqankiiyo hidaa hadhi diiday dalkan hoogayay la haleeyay xashada uu la daawey kaatay qole hebel dhulkayga uu qaybsan soomaalida kala haadsan hardamee dhexdoodu is haysta hayb haybta laysu colaadsho hagayaal nicboodii afuufa hurgumada siyaasi horseeda heesaha qabiilka u daadhan uhaada laysku hoodaayo uhaada laysku hoodaayo dadkan reer ahaanta hagaysi halka heerka diinta u joogto hooda iyo hiilkana geeyey uritaan nafeedna u gaadhay.